Marcus Sigurds we would have never watched the tour if I think the chapter cash flow is the wish can get easy. Ah. Or you cannot do all I said. So the book you know you have book zero process. You cash flow is the wish come for you. We have later layer. Can we tell budgeting decision models later layer? Why are that weaker? Can we tell budgeting process here at the work? Waxaan la dhiirigelinayaa two parties bay ahaayeen tusaale ahaan u baheen marka in projectskan labada ah project s iyo l aynu decisions ka gaarin waxa aynu decision ka gaari jirnay ee aynu marka hore evaluation ku sameyn jirnay waxa weeye waa cash flows waxaa lagu siinayaa cash flows oo cash year zero cashkii baxay iyo cashashkii ka imanayay ayaa lagu siinayaa marka aynu cash flows ka hayno ayaa isticmaali karaa decision models sida MDV, IRRT, waxyaabo kala duwan. Laakiin haddii cash flows kan aynu hayno decision models iyo ma shaqeynayaan. Ma kala garan kartid MDV, ma kala garan kartid IRR, MIRR, payback period, ma kala garan kartid. Waxa important in aad haysato cash flows ayaa important. Tartan waxaanu ku eegaynaa sida cash flows loo soo saaro kii hore aynu evaluagrenay projectska waynu haysanay cash flows oo timeline oo sanoo kalaabaynu haysanay si ay ku yimaadeen mayna mogeyna difan bay kan waxaanu ku eegaynaa markaa sida cash flow laftiisii aad loo soo bixi karto ayaynu ku eegaynaa cash flow-ga markaad ismeed garanayso waxa ugu wanaagsan ama toolka ugu wanaagsan aad isticmaali karta waxa weeye waa Excel spreadsheet isticmaala. Excel spreadsheet-ka aad isugu keento aad numero ku sameyso wax alaala wixii project ee hashkeeda inba ku sameynayay ama saameyn ku ah. Waxyaalaha aad loo baahan yahay inaad estimate gariso markaad cash flow estimation-ka aad samaynayso waxaa ka mid ah startup cash flows-kii ama wixii la oran jiray initial cash outlay cash-kii year zero meesha la start grain ama project waan la start grain cash ki baxay si seeri looga dhigo project inaad ka marka hore aad ifaalo dareeso ayaa laga baahiyaa estimate dareesan jeeda nagas inaad sales forecast sameyso sidaad koorsidii hore aad ku soo arateen sales forecast wuxuu ka imanayaa sales volume-kii oo yuntisa marka lagu garaaco maxay price ku isi laakiin price ku isi bedelaa وما حبس هو ما أنت راح نقوم كلا بدينا سين نقوم كلا هاي واحد مهمة مركز سيلز فوركاس سمعنا شو إن أنت أو فوركاس كريس إن يونيتس إن أنت فوركاس كريس تحقيق تاعه هو إن أنت كوست أوف سيلز كي هي أكس بونسيس كي كلا أد أد بلانغريس أد سين تيم أد إسمين غريس إن أنت سيلز سمعنا شو كوست بيكو تاعن تيم أنا واحد أنا ديبني شو وحيل قال سو سيها هات ama haddaad adigu production samaysay wixii ay ku dhacan ahaatay oo iyo costkay kugu tagnay iyaga sponsiyadii kale in marketing ku jiray iyo administrative iyaga sponsor ku jiray inaad kuwaas oo dhan aad estimate garayso waxaa muhiim inaad markaad project estimate garanayso cash flows-keeda inaad iyadana aad sii balan garaysato wax alaala wixii fixed assets aad soo iibsan rabto haddaad project bilaabayso The capital which is going to be in the last year of the year, what is the new expansion? Expansion from Labo Ha. In the existing market is going to be expanded over here in the market is only venture over here. How can you do that? How we more of a Uba has a high? Fix it as a good Uba has a high. In a seed balance grace at home. Fix it as a discount. Cash it at work where grand head. Why do you know ina bilaan garaysato kaashka uu kaaga baahan yahay working capital-ka hadday noqoto receivables-ki iyo hadday noqoto inventory-ga labada waxay kaaga baahan yihiin kaash bay kaaga baahan yihiin waayo receivables-ka sidayna working capital meesha marka aynu ku arki doono waxay u baahan yihiin la finance gareeyo horena waa nigi kuu sheegay anigu tusaale ahaan haddaad maanta aad hayso ama laba kun oo dollar ah kugu taagan oo bilarka business-ka bilowdo aad afar kun ku iibiso afar kun aad ku iibiso laakiin afartan kun aad ku iibiso ay receive kun kaaga maqan yihiin dee saadna waxaad idin ahayd u baahantay meel ku baahnay laba kun baad haysatay oo infantriga waxay isku bedeshay receive kun ilaa waad iibisay receive kun kan
wuxuu kaga baahan yahay inaad finance kareyso lacagta lagaaga maqan yahay halkeedii inaad finance kareysay kaga baahan tahay marka waxaad capitalka haday noqoto in fulin kareeyo receive police-ka iyagana waa inaad la duufin waxaa lagaaga baahan yahay inaad iyagana aad tirada ku gorsato depreciation-ka oo kale depreciation-ku markasta fixed asset yeelanayso meesha waxaa imanaya depreciation adi marka depreciation leenahay dhammaan weyn uga jeeda maxay odhan hadduu depreciation yahay hadduu amortization yahay laakiin waxay ku xidhan tahay projectgaagu ma fixed asset ku isticmaalaya natural resource ku isticmaalaya mise intangible asset ku isticmaalaya ayay ku intay marka depreciation waxaa looga jeeda tusaale ahaan haddaad physical asset soo qoray suuq ku jira depreciation-ka uu projectgii yeelanaya hadduu waxaa dhacaya inaad depreciate gareeyada depreciation-ku waa ninkaa sheegas bas inta cidi kuu timaado ku odhan mayso kan depreciation expense-gii yani agreement-kaaga ama asset-iskaaga laakiin hadda waxaa halkan loo consider garaynayaa de waa tax sheet wuxuu yareeyaa taxka cash flow bixi lahaa cash out flow bixi lahaa ee cashuurta bixi lahaa ilaa waa tax sheet ayuu yareynayaa hadda se waxay marad nadinkankaaga aad ka imanaysaa doonayso inaad cash flow ga dhisto waxyaalaha cash flow-ga net cash flow iyo net income-ka waxyaalaha kala duwan yihiin waxaa ka mid ah depreciation-ka oo kale waayo markaad net income-ka soo saaraysay depreciation expenses-ka waad ka soo goysay laakiin markaad cash flow ugu diyaarinayso de depreciation-ka isaga waa ninka sheegas mase wuxuu u baahnayaa in dib loogu daro u baahnaya taxes aan eninkii labadaba waa important inaad soo sanalays garayso taxable earnings-kii marka hore maxaa taxiba income before income taxes-kaaga inaad timaado income before income tax loo muxuu ku imanaya revenues-kaagii oo laga soo gooyay de wixii deductible items-kii wixii revenue-ga ka soo gooyi jiray inta aan la iman tagaska aan la soo gaarin de responsiyadii kale laga soo kala goyo okay ugu dambayntii inaad intan odhan samays garayso aad isu geyso halkaasa maxaa ka soo dhexbaya net cash flow gaaga ka soo baxay ama cash flow for organization expansion budgetisku haddii new market isugu expand garaynayo waxay la mid tahay sidii project cusub la bilaabayo la mid tahay waayo markaad expansion samaynayso de new human iyo new physical facilities iyo new working capital baad la imanaysa ilaa meel soo degaysa taas waxay ka dhigan tahay adoo project cusub bilaabayo oo kale marka nooca labaadna waa replacement labadana wadi doonaa expansion-ka ama new venture-ka iyo replacement-ka sida loo soo saaro ayaa wadi doonaa cash flows-kooda marka expansion hadday noqoto new venture-ka ay la mid tahay tan kale way ka kooban tahay waayo replacement-ka dee waxaad filaysaa in cashka waxaad igu soo siisato adigoon filay in revenue u dambeeya iyo cash incrementaly uu kusoo galo nid in machine meesha yaala in rebles ayada rebles garaynaysa awnigi doonaa labadaba waxyaaba u baahan inaad iska eegto ayaa muhiima ama aad niyadda ku hayso waxyaabaad niyadda ku haynayso waxaad ogaataa cash flow-ga brojectgu waa incremental cash flow soo qoraa la doonaya maxay u jeednaa incremental cash flow marka aad doonayso project intaan evaluation-keeda la gaarin aad marka hore cash flows-keeda aad soo saarto cashka aad soo saaraysaad la dhiirgelaynaysaa waa cashka relatorka la ah project-kan kay soo kordhisay inu tusaale aan ku siiyo haddaad shirkad bebsiga iyoisa aad lahayd oo lix kun oo cashay kaa soo geli jireen oo aad mid xoolaa furato oo siddeed kun kaa soo gasho oo cash laakiin saddex kun oo ka midi ay tahay qoladii bebsiga is jirtay oo tan usoo wareegtay lixdii kun ee shirkadda hore heli jirtay ayaa maxaa u soo wareegay xaggii kookana ay usoo wareegeen marka saddex kun baa soo wareegtay siddeedan kun saddexdan kun ee ka midkaa maaha incremental oo heli waa waxaad heli jirtay oo waxaad ku heli jirtay product lifin kale ee maa bebsiga tusaale ahaan marka cashka inala dhiil garanaynaa waa cashka loo tixraaci karo brojectkaas oo kale ama inflow ha noqdo ama outflow ha noqdo wixii brojectkaas keenay waxaad isweydiinaysaa su-aasha ah waa maxay cash flow activities-ka isoo gelaya ee aan isoo geli lahayn haddii aan brojectkan bilaabo halkaa maxaa kaaga soo baxaya incremental cash flow aa kaga soo baxaya waxaan la dhiilgarayna adoo incremental cash flow-ga oo qura isaga oo qura tirada ku darsanaysa waxyaalaha kale iskiigaysa waxaa ka mid a sun costs waa maxay waa past costs waa cost mar hore la galay tusaale ahaan waxaad isku dayaysaa brojectka miyaad bilowdaa mise bilowdid feasibility study baad samaysa market research baad samaysa market research-ka lacag baa kaaga baxday hadhow risalk buu kuu keenayaa risalki go-aan baad ka gaari kartaa ah inaad brojet bilaabi karto iyo inaanad bilaabi karin haddaad bilowdo iyo haddii aanad baaluba cashkaas uu baxay malagka ma qaban karti
كاسل كوسكو أو كنا كودر سن ميز المحل مركز البروتش كاش فلو بيدست من الجرانس وايو باست كوسيو تلو فانت من ولا ده وحيا الله يبورتن كام كاش فلو سكون كودر أيوة حكى من الأبرتشونالي كوسكو أبرتشونالي كوسكو دي أول ربع أولترناتيف هايستو وايو فوشي كان على تون وين ككرايك هي أبرتشونالي كوسكو كوي هدي عين ربع أولترناتيف هايستو بقولي أنا إنه كرايك والله عجيب إنك سوشو. يعني نبغى مهارات كبيرة وحوي عن وحوي بيجون. هدي عين مهارات كبيرة حاولتون تقصي نوع هذا الكرايم العادي ينزل إلى دكاش كعين كتغليد كينو قادم إنه يلا كي عين كتغليد يعني هدي عين كتغليد لهين بسوقي لها أنا قاعد بحلها السقى والله قدر الصنع يعني ما كنت استميش كسمان إيش. إذا استرناه تسقوه تاني مش يجي يوكله. و اگه استرنال تیسکو و تیسک خیلی سام حالی که استرنال تو میچنده افکت او برگلین رکویش پیفینگ بروچه کنی او کسی چی تو کوی کرده او کسی چی تو اگه استرنال تیسکو کواسان را داد افکتی برگلین سیای سلیه کاسو کلا وقت کتی سه او دنبالی تو حتی دو کتر سال سه چه تیسک کوی مانده وان که میتال کارو محبوب بی کاش کم بسیاری هدی اینفنتری سور رو او اینفنتری أنا دوره وهي سنيش وما تقول صراحة. أنت بيرن كهذي قولي ما يعني أنت كان واحد كتير. الكشف كويت. هذا اللي فين تري بدل ما بحنا تحيل فين تري ما بدل يوم كهرباء بحنا يا محي. كشف كهرباء بحنا يا. في فبرك من الله سبحانه وتعالى ميدا. بيرن بيسكو هذا يرادان. معناه يروح وين راح يري محي تاني. لكن سبيب يقولها هو يراد. كشف بحنا كذي عندنا. كواك كم تانا. ورو كل حساب تمسح يوم كشف غاي علو بهيني. بون تسكن تو باهم تیم نمیشه که و بون تسكن یه دو تا پوش نیستن. وقت سال اینو قانون اینو کوی اینو نیستن اینو کوی اینو ما برات چه کسی؟ همین من بودی کوی اینو سال کو قانون نه. اگه کنبانی هنی و هم اون فتگرنت نیم برات بسیاره عالیه. اگه اون اینی که لگر فکریه این از سال سال بسیاره دوست میره هم فقط. Mungkin walaupun produk yang lain susah cara, yang ini produk kosong. Ayo ni mada. Mereka produk lain di luas, ayo istirahat kosamaya. Selamat malam juga ni. إنني بروبشن يقولون كا معناه إنك لما في السوبر ماركت تروح درن توزن أيوة بحرس إني بحرس من حي تروح درن توزن يعني يقولون كا بروبشن يقولون كا وجود هاي إنني برنامج لين كلام دعوة أي لاب أو كنت هاي خرشات كريم كذي دونس شغالة هم ليش شغالين تا يترين كور يشغالة ترين بس هي إني الحياة كذا يا وحيو بحرس من ثانية محي 1-2-5-2 semua bahan bangsa. Hari ini sekarang marketing ke international lain. Waktu bila dana yang orang 20-2 semua waktu bila dana. Mereka berada di sini. Usaha perogi berada lain di sini. Administrative cost ke iya marketing cost ke iya korban mati ayam orang hai. Bukan latar pun iya korban. Afar tensano. Ini forecast kerja ini saya disuruh sendiri. و یونیتیس 200 یونیتیس اینه یهین دونر سنت کا کور و برادر گام سوا سنت کلا وادن یک بالو یونیتی یهین دونر سنت کس دهادوی 1200 یونیتیس یهین دونر سنت کلا فرادن 1500 یونیتیس برادر گام سوا یهین دونر در یونیت واحد کوی دانستی سندران داره در یونیت اینه یه مساحت سران واحد کوی استادون تام حی سده حوالی هم به کوی دونر کنم حوالی و برادرشون کاستس کی كانوا حاولوا سيلز برايس كده. أوكي. هل كانوا كانوا في لاست يير؟ أي قياسين؟ أي واحد أنت سبقرين؟ إنه واحد أنا سوي بس ده نيو جير شيفت في سوي بس ده كنت أقول سنة كي هرا. وأي دوني إن أي كو ينفس كريان نيو برنك سبحان نيو برنك نيو برنك لين كانوا كده يعني. بس كده عن جير كده نيو بقولان كرو. أيها الوحى last year ما هذا year هي subsequent year اسمنا last year وحى قليل أو كل فسكرين 50,000
أي كسو بيسدين جير شيفت ديزاين أي كسو يفتني ديزاينر بيوت ين جير شيفت نور بيسدين جير بيا لأن هو بيسدين جير فيت توزن بيسي last year تسمع دانتي أوكي حلو سان كوس كنا بندونا ما هي وقت جنا سان كوس ده last year بودا last year بودا كمان يروح له هدول دم فاسيليتي اللي بقشره ليش اللي بقشره دول دم ليه دول كوا على قد السكر على السمع الصوت أو كوبا حي حي نحن نكون كوبا حي دول باي لاين دول كوا حي كد السمع السمع الصوت السمع الصوت أو كوبا حي سكيس توصل دول كوا حلا سوي بس تمام سنة كار وحنا نقول سوي بس ده سوتو من التربة ما كيل سوي بس شغلة ليه بس ما أنت عادي سوي هذا يبيه وحلا قد سيسنة يا مهر وغير كنت كم على سيسنة يعني بس كده ما نكون صوص هذا بسكيلنا أنا واحد لسكو كينيا قوي هو أي لسكو كينيا ويعني كاستمرسكي يبسط بسكيلنا هوري ويعرفني هو كمان كسوق ال 3% كم إذا جاء وروري يعني هاي كاتب كينيا هذا هو استمراري هو حوالي هو ألف قبل ما كان كمسوق كينيا من قبل ما كان كي هوري كينيا من هم أوفر هذي سون أو سويتر بس من الكوستس كفاينانس كوستس إكسيت فاكشنس ك وحاسون يحوي 5% بيديه فيو أدمينستراتيف كوستس كاس أوف هير كان أوف هير كوستس كاس وهاي كمان يقدر فيو يسكيز كينين 5% بيديه كينين بسيف بوليس ك مالك اللي يبيع لا وهو كمان يقدر فيو يعني تير بيس كده هذا هاي كولاشن كوس ريان كولاش كاي كوس ريان inventory gana waxa start up meesha ay ku bilaabayaan 12,000 dollar inuu dhigata sanadka hore sanadka lama hayn maintain gareynaya waxa maintain gareynaya inventory ten of the one on the 20 times which means bar bishi kasta in inventory la soo iibsan doonaa la soo iibsan tan for grand transformer okay incremental payables are estimated to be 25% of payables. Inventory cost is so if then, what payable is only 25%? This is the main one. That's why no one is signing it. I put my hand. Business is so profitable. I'm going to catch it. Do you know how short they can get? I have a telephone. Percent is the one who knows how short they can get. وحال هذا عمر طالعين الوليش يال كاش أوت ضيق عن السوص عنا كاش أوت روبي يير سيرو إنا السوص عنا كدب نصب سيوانتي كاش فلوسكي بروجيكا أي السوص عنا مطربا مكان مرحو رام حين السوص عنا يير سيرو وسيرو غرام حي وكاش أوت فلودي وكاش بحية يير سيرو هذا جمع إنيش يال كاش أوت فلوبي ونقف وكاش أوت فلوبي وكاش أوت فلوبي حنو قادم دونا انتوزنس فيغرس كار وحيد سيمان وحيو فرام درين دونا نيرس دونا مينو فرام درين دونا اغس فنسيس كي اغريت نيجر كان بي اغس فنسيس اوف ان اغريت نيجر كان بي اسبكتر تو بي تاكس بكتوال اغنس ادر انهم ان دي بيريور اوف ستارت اب اغس فنسيس كانت جلس ستارت اب اغس فنسيس كون و تاكس شيل دي ان تاكس كاقب يرين يا انكم بفو يكم تاكس كاقب هدى يرين تغس كيلو قايرانيا محلو بجنة هدين كم بفورين كم تغس كابو سي استوسن هالها تسالحان ودوردو لتب يرسل عشورة اي كاقال جرتي محل دوردو كاقال سا ليه نبي كاقال سا سواها ستصحنا هذا الشم بقولو دولارو كاو اسمسيات بشاكورا او حنقول ساحل كان ينكم بفورين كم تغس كابو شاكولي شم بقول سواها شاكولي شم بقول دوردو محل